muuse maxamed cabdalle waa 19 sano cimrigiisa ka mid ah dhulyaalla ahaa xanuun ka haleelay lafta dhabarka muuse waa rajo iyo agoon waxaana gacanta ku haya adeerkiis oo reer guuraa ah sidan ayuu dhabta ugu sidaa 19 sano ee uu xanuunsanayay meel walba oo degana wuxuu uga dhisaa cariishkan oo kale ummadda islaamka ayuu ka codsaday in lagala qayb qaato sidoo wiilkiisu caafimaad u heli lahaa halkan muuse maxamed cabdalle wuxuu jiifay taariikh dheer ninkii gacanta aabihiina waxa weeyaan waa dhintay hooyadiina waa dhimatay gacanta anigu adeerkiisa iyo daadeeradii kale ugu dhowdhowba gacanta ku haynay taariikhda adeer intaa laga koobi karo ilaa 19 sano intaa kadib dabadeed xanuunkiisa dhul badan baanu marinay xanuunkiisaas wuxuu noqday xanuunka xandullah xandullah oo aan baktiin ee shaqaynay laakiinse bakti hadduu ahaan lahaa ma seexan laakiinse waanu shaqaynayna isrugid iyo gacma wax ku cunid iyo kicid iyo fadhi iyo midna male markii horena waxay iskaan xool iska gabaabsi haddana waxa weeyaan meesha waxba ku haystaan ma jirto hoyga ku jirna waa aragtaan wax tamar oo aanu meel ku marina waa weyn caalamka islaam waxaan ka codsanaynaa in lasoo buuxiyo nin waliba karaankiisa nin baa wuxuu yidhi aabi hal iidhe wuxuu yidhi aabow hal iidhe bii markaas wuu yidhi maxaa ku yidhahdaa wiilka dhiilka u buuxidhe hooyo ku dhe intaa ku dhibi macnaha waxa weeyaan haddii muslimiinta caalamka ku nool 21 laysu saaro meel waa geyn karaan dalka gudihiisana waxba lagama qaban karo waxaanu dad reer guuraa wahantidadii reer guuraaga baa la yaqaanaa baskaan dee macanaad magaalo iyo miyi iyo magaalada waku hayno waa weyn qarash macanaa magaalo lagu hayo dabeedna waxay noqotay saxaynka yar iyo miyiga inaanu ku hayno deriska muuse oo la hadlay warbaahinta daljir ayaa waxay nooga warameen in reerkani rafaad ku qabaanay wiilkooda muddada buka ninka buka muddada dheer jiifay 19 sano jiifay baanu xaaladiisa halka isku nimi meeshu waa baadiye waa arkaysaan waxa u dhisan cariish meeshii loor harona kaasoo kalea looga dhisaa oo dee mal wax la baadiye miyiga wax la magaalada wax lagu haya waa la waayay ninkaa ko aabihii waa dhintay hooyadii waa dhibatay walaalihii wax la gabadh baa la bahayd oo gabadhiina dhulkaase meelay ku sugan tahay la garan maayo waxa uu cawaansadaa adeerkii oo gacanta ku haya adduunyo uu leeyahay haba yaraatay neef geediya biyagooyna ma leh muslimiinta haddii dhakhtar loo qaadi lahaa dhakhtar waa la mariyay soomaaliya waxa la yidhi waxba lagagama qaban karo halka xanuunkii waxa laga helay laftaa dheer leeyahay alxamdulilaah kama shaqayn iskama fadhiisan karo wax gacmaha kama gacanta abkaa wax loo gura waa ninka 30 jirka xaaladdiisu waa sidaa waxaanu ka baryay u sheegaynaa ummadda muslimiinta waa bil rabadaan waa bil rabadaan nin walba wixii uu ugu geysto waxay u noqonaysaa 2 laab ama 3 laab iyo 4 laab waxaanu leenahay hala soo gargaar wax lagu gaarsiiyo meel lagala soo quso dhakhtarada dhulkaale dabeedaha ama turki ha noqoto ama malaysi ha noqoto ama hindi ha noqoto meeshii marka wax loo helo muslimiintu soo caawiso loogu qaado baanu leenahay warax loo soo ururiyo hana loo soo dadaalo ajar baa ilaahay idin dhaafinaya waxwaliba ninkii wax usoo geystay hadalku waa sidaa lambarka waa la sheegi doonaa ragga kaga dambeeya sheegi doonaa dadkani waxa weeye dad derisadii baanu anagu waxaan nahay derisadaa u timi ee baanu nahay oo soo booqatay muslimka ilaahay baa ninkaa la haya ilaahay iyo ilaah bismi illaahi raxmaan raxiim allahuma salli calaa sayidina maxamed ninkaas sawirkiisa way idin u jeedaan wuxuuna jiifay intaas sannadood oo la sheegay 19 sannadood oo ragga iga horreeyey baa ka xog bixiyey
ninkaas waa nin agoono waa nin rajaya adeerkiiba gacanta ku haya oo ilaahay baday hantina aabihii ugama dhimanayo hooyadii waxaanu ka codsanaynaa dadka muslimiinta ee caalamka jooga inay ninkaas soo gargaaraan waana reer miyi meesha lagu haya cariishka u dhisan qoryaha waydan aragta aanu u jiifo waana soddon jir xooggiisii alla ka qabtay waa bil rabadaan dadka muslimiinta ilaahay waxaanu ka codsanaynaa ninkaa inay soo gargaaraan usna caafimaadkiisa ku kiciyo baanu horta codsanaynaa dadka annaguna waxaanu ahay dadka deriska la'a ee xogogaalka la caawima baanu nahay wixii aanu tari karaynay horaan ugu taray reer miyina haddan waa laga warqabaa abaarta haysa oo reer miyiga iyagiiba haraad abaar xoogaba dex waxa haysteenba baabi'een haddii la raro la qaadona wax loo raraa miyi baa loo beddelaa marka jaaliyadaha dibadda jira dadka muslimka ay hantida haysta culimada waxaanu ka codsanaynaa ninkaa in lasoo gargaara dal iyo dabadbeen lasoo gargaaraa baanu idaacaddaa saaka u duldhignay taagna waa loo waayey waad culimo waxay sheegeen dhakhaatiirku in xandullaa laga hayo dalkana gudihiisa waxba lagaga qaban waayey haddii meelun loo qaadin haddii reer miyi hanti ma haysto waa laga warqabaa meel gaadhsiisa loogamana tegin marka waxay tahay dad uu muslimow waa la isgargaaraa nin walba wuxuu galabsadaa loo gurguriyaa ninkaa in lasoo taageero baanu idinka codsanaynaa waxaa ugu horeeya sountel waa 6574419 waa u dameeya waxaa ku xiga gwels waa 4619464 waxaa ku xiga lumber gwelsa oo adeerkii leeyahay waa 4769666 akoonku waxa weeye 3348664 wabillaahi tawfiiq. Waa Maxamed Cali Cabdi, warbaahinta Daljirir, magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Hay macamil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga. Haddaba macamil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. garaac 8886 akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna afar gees. ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac. geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. waaw, macmiil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.